alaamahi aaykum wraxmatulahi taaa wbarakaatu wacaano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena haage mediya qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah guryihii ay degnaayeen qaar ka mida garaadada oo ciidamada somalilan ay la dhaceen madaafiic aad u culculus iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya xasan sheekh maxamuud oo go'aan culus ka qaatay qaraarkii aadka u xasaasiga ahaa ee qaramada midoobe ay ku weerartay somalilan ciidankoodana lagu amray in gooja cadde ay uga saaraan hoggaanka scc oo jawaab ka soo saaray isla qaraarkaasi khayrya maxamed oo xog ka bixisay sidii qoyskeeda loogu bahdilay boosaaso iyo weli inay cadaalad rasmi ah ka laayihiin dowladda puntland golaha wasiirada oo qaaday tallaabo kale iyo nin aad ugu dhow sici dani oo xil culus loo magacaabay haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso barteenna nagu soo bier oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay siddeeda bisha juun sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaanuu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarneen wararka ka imaanayaan laascaanood waxay sheegayaan in ciidamada somalilan duqayn daran ay mar kale u geysteen magaalada islamarkaana qaar ka mida duqaymahan oo la fahamsan yahay in la hagayo lala eegtay guryo ay degnaayeen garaadada kuwooda ugu sareeya sida garaad jaamac iyo weliba garaadada kale ee mukhtaar uu qeybka yahay arintan ayaa waxa ay noqotay dhacdo si weyn looga hadal hayay saacadihii aynu kasoo gudubnay dhulka s c gaar ahaan magaalada laascaanood oo ah halka ay ciidamada somalilan har iyo habeenba ku qaadaan duqeymaha kala duwan ee gantaalada aadka culculus wararka laga helayo gobolka sool ayaa sheegaya in mar kale sool xalay ay martigelisay qaybo ka mid a duqaymo aad u culus oo ay la dhaceen ciidamada somalilan ee ku go-doonsan xerada goojacadde kadib markii ciidamada somalilan ay dareemeen culays militari oo aada u xoogan madaafiicda ayaa xooggoodu waxay ku dhaceen dhanka bari ee magaalada oo weli ay isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac oo masaafo dheer aan isku jirin sc katumo ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada gooja cadde oo ay fariisin weyn ku leeyihiin ciidamada somalilan halkaasi oo la aaminsan yahay in khasaaro uu ka dhashay qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyayaasha lagu garaacay laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi waxa iska beddelay waxayna sheegeen inay dareemeen walwel iyo cabsi aada u xoogan maadaama madaafiicda si miirqab aan lahayn ay ciidamada somalilan ugu garaacayaan magaalada wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaankana madaafiicda qaar waxay ku dhaceen guryaha garaad mukhtaar iyo garaad jaamac inkastoo xaqiiqdhab aan laga haynin khasaaraha halkaasi ka dhashay guryahan ayaa waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed u ah ciidamada somalilan iyadoo laga shaki qabo dad ku sugan gudaha laascaanood inay hagayaan masaafada ay u jiraan ciidamada somalilan si ay madaafiic ugu garaacaan arintan ayaa sidoo kale khatarteeda leh oo ciidamada s c kuwooda sirdoonka ah loogu baaqay in ay jawaab rasmi ah kasoo saaraan haddaba waxaa sii xoogaysanaya dhinaca kale jawaabaha laga bixinayo go-aankii kasoo baxay qaramada midoobe ee la xiriira in ciidamada somalilan ay qasab tahay in goojo caddi ay isaga guuraan si xal nabadeed loo helo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale qaabilay odayaasha dhaqan ee s c ayaana waxa uu war kasoo saaray sida uu u arko go-aanka kasoo baxay qaramada midoobe ee lagu dalbaday ciidamada somalilan inay isaga baxaan dhulka s c golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa waxaa iyaguna ay qaadeen tallaabo kale ase aatee madaxweynaha jamhuuriyadda haddii aynu ka horumarno waa uu ka falceliyey xilli uu la fadhiyey odayaashan dhaqan oo lagu soo beegay war-saxaafadeedka xasaasiga ah ee kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo aad uga walaacsanaa xaaladda xilligan weli ka jirta shantii bilood aynu kasoo gudubnay laascaanood golaha oo shalay ugu baaqay dhammaan dhinacyada kulugta leh colaada inay heshiis xabadjoojin ah gaaraan somalilanna ciidamadooda la baxdo dowladda soomaaliya mowqifkeeda ayay caddaysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu heliyo ra-iisul wasaare xamse cabdi babarre ayaa madaxtooyada kulan casha ah kula yeeshay isimada dhaqanka gobollada sool iyo sanaag oo maalmahan ku sugnaa muqdisho si ay xaalada deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal iyo waxaa kusoo kordhay sida lagu sheegay qoraal madaxtooyada ka soo baxay madaxweynaha ayaa ugu baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka deg dega ah ee ay u baahan yihiin dadkii deegaanka ka barakacay loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda ee la raadinayo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisada gobolka kaas oo salka ku hayey in xal aan xabad ahayn lagu wajaho dowlada federaalka soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay villa soomaaliya dhinaca kale ismada s c ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan waxaana ay bogaadiyeen mowqifka dowladda ee masiirka sool sanaag iyo cayn waxaa kale oo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaalada taagan dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka kuwaas oo ka dhashay dagaalka dhaqdhaqaaqan muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta laascaanood ayay dadka ku kala qaybsan yihiin dadka qaar ee reer c ayaa rumaysan inay xaniiban yihiin odayaasha dhaqanka oo aysan awood lahayn qodobadii ay la tageen magaalada muqdishona waxa ay yihiin kuwo meelkasoo qaad aan lahayn halka somalilan ayba weli wax tallaabaha usoo qaadin dhaqdhaqaaqa xalka nabadeed lagu raadinayo ee magaalada caasimada ah ee muqdisho ka socda haddaba odayaasha dhaqan maadaama dadka qaar ay u arkaan inay xayrniban yihiin dadka qaarna waxay u arkaan inaysan xanibneen laakiin ay weli rajo ka qabaan in dhiig badan uusan daadan oo lagu kala baxo laas canood ayna isaga guuraan ciidamada somalilan dhinaca kale hogaanka s c qaatumo oo warsaxaafadeed soo saaray ayaa ka falceliyey bayaankaas kasoo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo si klu looga hadlay xaalada laascanood gaar ahaan gooja cadde iyo ciidamada ku jira sidii looga saari lahaa qoraalka s c ayaa waxaa mar kale lagu soo dhaweeyey baaqa golaha ammaanka ee ku aadan in ciidamada somalilan laga saaro aagga magaalada laascanood s c waxay sidoo kale shaaca ka qaaday sha inay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasiloonida islamarkaanaa taasi ay furo utahay in somalilan ay dib uga baxdo dhulkooda qoraalka maanta ee golaha amaanka waa tallaabo muhiima oo ku aadan sugida nabada waqooyiga soomaaliya golaha sare waxa uu markastaa ku baaqayaa in maleeshiyaadka somalilan ay ka baxaan dhulka s c taasi oo ah jidka keliya ee nabada ayaa lagu yihi warqada kasoo baxday madaxtooyada dowlada khaatumo sidoo kale waxay s c intaasi ku dartay inay fududeyso guuritaanka ciidanka somalilan waa haddii ay ka baxayaan aagga magaalada laascanood ee xerada gooja cadde sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay in s s c ay ayadeyso mabaadiida qaramada midoobe ee gargaarka bini aadanimo islamarkaana ay saaxiibada kala shaqaynayso in dadka la gaarsiiyo gargaar aan la carqaladayntu ayaa sidoo kale golaha ammaanka uga mahadcelisay ilaalinta madax banaanida soomaaliya sida qoraalka lagu xusay oo si toosa ay qaramada midoobe u sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed midka siyaasadeed iyo weliba midda dadka soomaaliyeed islamarkaana ay soomaaliya xor u tahay waxa ay samaysanayso laakiin ay baaqyo soo jeedinayaan jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo keliya xaalada laascanood oo weli kacsan ayaan weli la isku fahmin sida xaalka uu ku dambeyn doono maadaama somalilan iyo src si isku mid ah xaalada ay isugu hayaan haddaba dagaaladan oo dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed laga dhaxlay somalilan si fudud ma uga bixi doontaa furmaha dagaalka waa su-aalo kale oo taagan oo weli wax jawaab ah aan loo haynin iyadoo dadku ay hadal hayaan sida xaalka uu ku dambeyn doono shan bilood ayay bannaanka ka joogaan reer magaalada laascaano dadkii <gumori> degnaa magaalada islamarkaana xaalad barakac oo aad u liidata ayay ku jiraan golaha wasiirada xukuumada federaalk soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada muqdisho waxaana lagu ansixiyey jihaynta hannaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya golaha ayaa soo saaray saddex qodob oo ku aadan hanaanka uu golahu u maray meelmarinta hanaanka doorashooyinka dalka kuwaas oo, oo da Somalia, iyor, da da Somalia, e kale ah qodobka koowaad dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaran ko xukuumadda federaalk soomaaliya waxay go-aamisay dhamaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka jamhuuriyada federaalk soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga qaranka maajo waxaa sidoo kale ee lagu xijiyay qodobka labaad ah waxaa la farayaa dhammaan wasaaradda iyo hay-adaha ay khusayso inay si deg deg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiska korka xusan saddex waxaa wax kabeddel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarkaa waxaa loosii diyaarinayaa si waafaqsan cutubka shan iyo tobnaad ee dastuurka kumeel gaarkaa loona soo gudbinayaa golaha wasiirada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya qodobka labaad ee dhammaystirka habraacyada afar dhamaan wasaaradaha hay-adaha ay qusayso waa inay dhamaystiraan dhaaa abraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee lagama maalmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka iyadoo la xeerinayo danta guud ee qaranka ayaa la yidri shan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta go'aankan waxaa lagula xisaabtami doonaa hirgelinta kaalinteeda ku aadan hirgelinta heshiiska qodobka saddexaad dhaqangelinta go'aankan lix go-aankan oo dhaqangelaya maanta oo kamiisa ayaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen islamarkaana uu seeexay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib uga noqoshada ku talagalka miisaaniyada dowladda ee sanadka labada kun iyo sade iy laaatanka iyo heshiisyada ku-biirida aagga ganacsiga xorta ah ee qaarada afrika iyo kubiirida suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfur afrika kumeysa ugu dambeyn wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa golaha horkeentay warbixin la xiriirta qorshaha dowladda ee ku aadan soorarida hay-adda u n-k iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee weli xafiisyada uga furan yihiin dalka dibadiisa si ay dalka gudihiisa uga howlgalaan waxaana la tilmaamay in dhammaan howlahan isku dabariedkooda uu socdo islamarkaana soomaaliya guul loo rajaynayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaana weli ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah inay ka qaban doonaan dalka oo cidna aysan u daba faraysan doonin guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad ku daawanayseen barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigay intaan dib uga kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo